kulan ay maanta yeesheen golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo xubnaha fulinta ee degmadaasi waxay kaga jawaabeen hadal maalinimadii shalay ka soo yeeray xildhibaan Guruuje, kaasi oo sheegay in degmada Sheekh ay codsatay in darajada hoos loo dhigo isla markaana laga dhigo D. Xildhibaanadan iyo xubnaha fulinta ee degmada ayaa waxay ku tilmaameen inaanay waxba ka jirin wararkaasi, waxaana sheegay inay tahay degmada Sheekh degmo dhaqaale ahaan isku filan. Haddii aan ujeedada kaloo ninka Guruuje la yidhaaho iyo Gurundo wixii ma aqaane ayaa waxa uu ka sii daayay warbaahinta in degmada Sheekh ay ku dacwooday in laga dhigo D. Taa been buu ka sheegay, wax yidhi degmadu D bay laga dhigayaana maanu arag, golahuna ma soo jeedin, maamulkuna ma soo jeedin. Ee waxa weeye waa mid jeebkiisa ah, isaga ayay ku kooban tahay taasi. Qodobka labaad, wuxuu been ka sheegay, wuxuu yidhi maamulka degmada waxay iska fadhiyaan xafiisyada, wax shaqaa ma hayaan, adduun ma hayaan. Taana ilaahay been ugu sheego, waxa weeye degmadu waa degmadaa shaqaynaysa, indhaha caafimaadka way arkayaan sida u shaqaynayso. Degmada isagoo aan caadi ahayn ku soo galay degmadii, degmadu waa fiican tahay, heer wanaagsan bay maraysaa. Waxaanay ku tamaneysaa mustaqbalka inay B u gudubto. Halkan maalintu ay marayeen oo sharxi dhibaan ahaayeen, waxaanu halkan nagu soo mareen halkaasay fadhiisteen, waanu halkan nagula shaahayeen, waanu sheekaysanay adigu saddex ka afar kelmadood baanu isnidhi. Waxa ugu weynaayo ay naga weydiinay waxay nabadgelyada kulankayga nagu cudaarayay arrin shalay todobalaha wakiilada uu kusoo hadal qaaday nin xildhibaan oo la yidhaaho Xamed Axmed Nuur Guruuje. Xildhibaankaasi wuxuu yidhi degmada Sheekh iyo golaheeda iyo fulinteeduba waxay naga dalbadeen in D laga dhigo. arrintaasi waa arrin aan jirin. Waxa weeye degmada Sheekh waa loog yahay darajada ay maanta taallo waa Z, xaqumale. Wuxuu ku saabsan yahay xildhibaan shalay degmada saddex qodob oo cambaareen adag degmada usoo jeediyey bulshadii degmada Sheekhna meel kaga dhacay. Waa mid na damaqday degmada Sheekhna bulshada ku dhaqan aad u damaqday. waxa weeyaan xildhibaankaas inaanu aragnay inuu gaf weyn ka galay degmada Sheekh. Ninkaa ka soo yeeray Axmed Nuur Guruuje shalay too arrin anagu kulkeedwaldaan ahaan u dareennay mu ahayn, waa arrin murayigiisa isagu keenay insha allahu tacaala. arrinkaa waa ka soo horjeednaa Axmed Nuur iyo xildhibaanada uu ka midka ahaa waxay noo yimaadeen 15 March bishii saddexaad 2022. Halkan waxay nagu soo mareen aniga iyo dhowr xildhibaan oo kale iyo bahda shaqaalaha dowladda hoose qayb ka mid ah. Waan naqaanaa ciddaanu u marayno, haddii waxna siiso iyo haddaanana siinba xildhibaan isaga ah iyo xildhibaan kala toona, mid baarlamaan ha ahaado, mid goodegan ha ahaado, midna ugu cabamayno. Waanu ku niyadsannahay, waanu ku faraxsannahay. waxay degmada bari heshay waa waxay Sheekh heshay, waxay Sheekh heshayna waxay bari heshay, waxay Sheekh heshay waa waxay Burca heshay, waxay Sheekh heshay, waxay Sheekh heshayna waxay Burca heshay. Anagu dalku waa isku qaayamid, ma kala xigsanayno, degmooyinkuna waa isku qaayamid. Arrintaa wax xildhibaanku sheegay, waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuu yahay waxaan jirin. Waliban Khadar Maxamed Liban Janaale, wararka telefishinka Shakaal, degmada Sheekh ee magaalada Barbara.